su-aashan waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa laba waxyaabood oo ay caan ku tahay magaalada degmada Boon. Degmada Boon. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatana waxaynu soo gaarnay mar kale iyo waqtiyadii aad nooga barateen inaan idiin soo tabinno barnaamijkeennii su-aalaha Ramadaanta oo markana maalintii saddexaad ay si toosa u maalgelinayo Amal Bank oo ku yaalla bartamaha magaalada Buurama. Amal Bank waxaad ka heli kartaa adeegyada kala duwan ee la xidhiidha dhinaca baananka adigoo dhigan kara lacagahaaga iyo xisaabaadkaaga. Sidoo kalena waxaa laga helaa adeegyo ay ka mid yihiin maalgashi uu sameeyo. Ugu horreyn inta aynaan u gudagelin su-aalaha, markani ku soo dhawaada muuqaal kooban oo ku saabsan Amal Bank. Nimciye galladaahadii weyne guuliya nabad badan Allaahayo gaarsi nabigii Allaahayo habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado baanaankeeda lahayn istaagto erkuna godal kugu bilaabo kufaaciyo dhibi asqawdo garbaa laysku toosiyaayo tugsa lagabood sadaaye aniga nabigu waa go'ayge gaarsi nabigii Allaahayo gaarsi nabigii Allaahayo. Waxay noogu idil muuqaal kooban oo ku saabsan Amal Bank, markana waxay ag jooga ka qayb qaatii ugu horreeyay maanta barnaamijka. Marka hore magaca? Magacaygu waa Maxamed Saciid Aadan. Maxamed Saciid Aadanow, arday baad? Ha, arday baana. Jaamacaddee dhigataa? Jaamacadda Cammuud baan dhigtaa. Kulliyaddee? Business IT baan dhigtaa. Business IT? Ha. Ardayda gobolkaa tahay mise ardayda gobollada kale? Ardayda gobollada kalena. Ha, maasha Allah. Gobolkee ka timi? Gobolka Bay, Soomaaliya. Gobolka Bay, waa Baydhabo saan filayay. Baydhabaan ka yimid. Ha. Magaalada Bay, intaanan u gudagelin su-aasha, magaalada Baydhabo iyo magaalada Buurama, waxaad is leedahay way ka siman yihiin oo way isaga mid yihiin, dee labadiibaad arkay, ama maxay magaalo magaalada kale kaga yar duwanta? Bismillah, horta magaalooyinka horta qaar waxay iskaga mid yihiin tusaale ahaan dee bulshada la dhaqankii oo kale. Xagga bulshada wanaagga, reer Awdal waa waxaweeye dad wanaagsan weeye. Sidii oo kale dee Baygan iyaguna kama liitaan, waa sidii oo kale iyaguna dad wanaagsan weeye. Si fiican. Dhinaca kale waxay Buurama dheer tahay, xagga iyo Baay waxay dheer tahay, aqoontii bay dheer tahay. Oo waa taan usoo haajirnoon u imid cunimid weeye. Marka hadda intaas bay isdheer yihiin baan dhihi karaa. Xagga beerahana way. Xagga beerahana maaragtay xaggaas idin dheero. Dhinaca beerahana dee Baay baa idin kaga wanaagsan baan dhihi karaa. Si fiican. Si fiican weeyahay. Markan waxaan hayaa 1, 2, 3. Mid un dooro. 3. 3. Su-aasha aad u soo baxda haddii ku guuleysto, waxaa guddoonsiin doonaa. Waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin aan ka soo qaaday Amal Bank. Su-aashan waa su-aal diini ah. Sidee isku tihiin xagga diinta? Xagga diinta, alxamdulilah, xoogaa waan ku wanaagsanahay baan dhihin karaa. Waxaad sheegaysaa saxaabigii warqadda u diray webiga? Waa Khaalid bin Waliid. Waa Khaalid? Bin Waliid. Khaalid bin Waliid. Ma ku kalsoon tahay in jawaabta su-aashaasi ay tahay saxaabigaas? Saxaabigaas inuu diray Cumar amuu ahaa. Adigu ama taadaa hore ku kalsoono ama beddel, ta iminka aad saxdee dambe ayaa lagu raacayaa? Waa Cumar bin Khadaab wey. Markaa webiga u direyna? Webiga uu diray Niil buu. Niil muxuu ugu qoray? Wuxuu ugu qoray dee haddaad maaragtay dee amarka Ilaahay aad ku socotid. Maasha Allah, wadwad. Haddaadan dee maaragtay amarka ku socono maaragtay dee in dhiig lagu quban aad ku socotid. Dee ha socon buu dhahay. Saanbalinka. Waa sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore maxaad ka naxday markaad Khaalid sheegaysay? Xoogaa hadday waxaan ka naxay dee maaragtay way kala horeeyeen moogta. Marka hadday khaliifadii Cumar baa maaragtay aad maaragtay u dhaqdhaqaaqi jirto, yacni cadaaladda iyo si fiican iyo thiqada Ilaahay iyo maaragtay yaa ku badnay. Si fiican. Marka hadday saas baan dib ugu naqay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Su-aasha iyada ah uu ku guuleystay daawadihii ugu horreeyey ama ka qaybqaatii ugu horreeyey wuxuu ku guuleystay isla su-aashii koowaad. Markan magacaagi dadka ugu yar celi. Magacaygu waa Maxamed Saciid Aadan wey. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarinta waxaa ka soo qaadnay Amal Bank. Waa sax. Waxay samaysaa serfisyo kala duwan. Sax wey.
ardayda jaamacadu xataa waxay ka furan karaan akoonkii ceediga ee loo soo dhigayay lacagta loo soo dhigay saxwi waan ka furaynaa sidoo kale imika bistisayti baa tahay bistisayti maana marka jaamacadda dhameyso kale way ku maalgelin karaan waa saxwi adeegyo badan oo noocaas ay qabtaan waaye diil heeda insha Allah waaye aad iyo aad baad mahadsan tahay jaamacadda dhigataadna jaamacad cumiid kulliyadde business account businessiya business baa tahay ha accounting ha accounting specialist ka yaa ha waaye hay sanad kiim saad first year sanad kiim freshman ha freshman ka tahay business lama galay ma may macna wala soo gaabi waxa laga dhigay maxay daanay in hal semester baa fresh kiiba hal semester laga dhigay markaas semester 2 gii waxaad galaysaa kulliyadaadi waye adoo laakiin ardayda gobolkan baa tahmiya gobolkana mise gobolada kale gobolka waye waxa dooranaysaa lambar 2 iyo lambar 3 midoon 2 iyo 3 lambar 2 waye ninkarna wuxuu doortay number 2 su'aashu soo baxday waa su'aal aad iyo aad u fudud waxa rajaynayaa in su'aashan aad ku guuleysan doonto insha Allah hadii ma mar atriday gobolkanaan hadda joogtay su'aashu waa su'aal dhib yar sax wari hore barnaamij noocana miyaad uga soo qayb qaadan miyaad uga qayb qaadan waa maanta kuwada su'aashan waxa kulayda waxaad sheegaysaa laba waxyaabood oo ay caan ku tahay magaalada degmada Bon degmada Bon magaalada Bon ha waxay iska wax u qabso iyo maxay daanay iyo xabada aan sheegay ma lahayn jawaabta laguma siinayo laga sabar ma lahayn lacagta ku jirtaa u fiican iyo salaaya ligaas uu ku guuleystay aad iyo aad baad ku guuleysatay marka hore maxaad salaaydood filaysay inaad kaga soo baxaan insha Allah ta'ala in badan maan salaayga aan dalbadaaba ay waan gartay miyada tagan soo lagu waan tagaabay xitaa aidki baan ka soo dhigtay Bon ha iskuulkaad ka soo dhigtay standard aid baan soo dhigtay inaan magaaladiisa ugu galnay nin magaaladiisa ugu gashaday ah sax weeye aad iyo aad baad mahadsantahay marka waxa ku siinayna abaalmarin oo bixinayo Amal Bank ha oo aad ka heli karto adeegyo kala duwan oo la xidhiidha xagga bankiga adoo gaar ahaan hadda xataa business accounting baa tahay waxaan maleeynaa application ka ugu horeeyba u qoratay ha waan u qornayaa haye bulshada maxay soo jeedinaysaa marka Amal Bank Amal Banki waa si fiican waxaan leeyahay bulshada in ka soo qayb galaban ilay barnaamijka horta saano kala wad mahadsantahay adna walaal in waa mideed laba Amal Bankina fursad fiican bay noo sameysay oo waa inaannu ka soo wada qayb galnaaba nuguleeyahay xitaa maxaydaanay insha Allah ta'ala u dhowtoola future-kana waa inaan maal gelisadii maadaama muslim saakootin haya insha Allah okay ay faal number 3 wixii soo hadhay ay number 3 aan doortay waaye waxa bilaabay section-ka kale haddii kale ka faa'iideysiga la galaya yar bana waxaad ii sheegaysaa hore ma uga soo qayb qaatay branch noocan maayo maanta iga horreys wali kama soo qayb qaaday marka weey maanta markay kugu horreys maanta kuwaad weeyaa yaa maanta kuwaad kulno aan maalinta kuwaad ka qayb qaaday branch noocan ahaa adoo ma arday baa tamsan ganacsaday maayo jaamacad soo dhumay arday baa adoo soo dhumay isla sanad ka soo wareegtay waxaa ka soo wareegtay laba sano maxaad ka shaqaysaa markay imika iyaka wallahi marka hore dhawayaan wada jirnay marka bashaash ma wadana ha sax arday jaamacadeed oo bashaash wada ka wara shaqa sharaf la leeyay sax wallahi marka hore dhawayaan ka shaqayn jirnay dhawayii suuqi kuma xidna dhawayii bashaash ka baxay ka bashaash ma ka shaqaynaa ha adoo master's degree ah ha ayaa ka shaqayn kartaa miiskan yar bashaash ma ka shaqaynaa waa taa ka hadal miiska amalka qofkii isaga gaar waa boort shaqada sharaf leh shaadka weeyahay marka maadaama tahay maalintii kugu horeysay markaad sidaa u waagta hareeraaga dad fara badan baa buuxa oo kusoo daawanaya dhinacna kamaradii baa toos lagugu hayaa sax meeshuna waa faras magaalkii maxaad dareemaysaa walaa waxaan dareemaa dowladda in doogay walaahayo yaa midaan ayaa igu xaysoo eega ma arkay walaal baa xishoon waa caadi dadkuna hayna dhageystaan kamaradana laynaga daawadaa dhaw sax weeye marka su'aasha number 3 ayaa toos ku weydiinaya su'aashan waxay ku leedahay waxaad sheegaysaa saddex dal sax oo saddex magaalo oo ku yaala la magaca sax ma kamana kala tagaysid laba hata hadaad sheegtaa abaalmarin ma helaysid saddex dal oo sumagaca saddex dal hay oo dal kastaba magaalo ku yaala sax ayuu la sii magac yahay haa waxa weeyaan New York Addis Ababa iyo hay'ad saddex magaalo oo sumagaca ah
oo sadex eeg magaaladu dalkay la magac tahay dalka waa dee xaar buu sadex wadalays ku magac aanbuday ay magaalo dalkay la magac tahay waxaa laa isha su'aal adag miya haa tusaalaha ku siiyo sax imiga ka soo qaadiyado qaran boor ma leeyda u jiri lahaa oo magaalada madaxdiisana boor ma leeyda dalkii iyo magaca magaaladii baa isku magaca sidaasoo kala weeyay saddexdani saddex saasaa sheega saddex magacaaga maxamed baa laa maxamuud oo aadna arday baa haa arday baa jaamacadii maxamuud kulliyadii medicine caafimaadka haa caafimaad yaa sanad kii misaan kii afraad iyo four baad maraysaa haa waa general medicine haa weeyahay waxaad ii sheegtaa aad ardayda gobolka tahay leeg may gobolada kale gobolada kale haa gobolkee ka timi aan ka imi sanaag sanaag maasha Allah waxa ay sheegtaa marka hore intana su'aash ku weydiin magaalada Xeere Gaabo iyo magaalada Boorama waxyaabaha ay ka siman yihiin ama waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo kale aadaad labadiiba wada arkay bal xogaa sharaxaad ila kooban waxay ka siman mid yihiin ama isku mid ka yihiin jawiga oo kale waa magaalo qabow Xeere Gaabo Boorama waa magaalo qabow sax haa sidoo kale de maxay tahay buurahan tan ku meereysan oo kale haa xagga soo tani buuro aad ku tahay ku dhex yaalaan laakiin iyada qudheedo buuraley weeyaan laakiin buuruhu sidana uma dhex yaalaan ee waa magaalo ka baxsiin haa ka baxsiin oo ku meersiin haye haye marka qodobadaas oo kale iska midi ka yihiin haa sax qaabka dhismaha haa ee guriyaha iyo qaabka u dhisan yihiin nidaam ahaan xagga miisaas weebiya haa dhismaha qudhiisa waa dhismaha sakadaha bay wada dhisan yihiin sakadaha xidhisan bay wada dhisan yihiin waa suumi dhismaha qudhiisa waad mahadsan tahay marka la su'aasha ku weydiinay su'aalka faydaysiya haddii aad garato waxaan ku siin doonaa abaalmarin aan ka soo qaaday ML Bank in yar adeer dib yar jeegsa raali noqo haa halka jeegsa ML Bank ma ka soo qaaday su'aashan waxa kulada waxaad noo sheegtaa saddex magaalo oo la magac ah mid kastiba dalka ay ku taalo haye micnaha dalka iyo magaalada ayaa isku magaca Jabuuti waxa rajaynayaa inay yaraamsan dadka banaanka jooga xoga ay Jabuuti maaysa haa waa Jabuuti laakiin dardaarkayga ka iloobay ee yaani saddexdaba hal xabo kaliya dadka tagtaa abaalmarinay kubeli waadi waa isku dayay ay Jabuuti horta maga haysa magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti waa ka haya waad iga haysa Soomaa een sidoo kale een noo ku ka dhacay oo yaraad ka dhacay waa caadi laakiin xabadii ugu horeysay waa saxday xabadii ugu horeysay si fiican baad garatay insha Allah laakiin marka dambe abaalmarinta yaa caadi yahay waa inta kale laga faa'iido ka badan imi ka maanta insha Allah aanu saddex xun baan aqbalaya abaalmarintan waxaad ku qaadanaysaa oo saddex dabaad oo dhameeya waye marka asxaab dhalinyar fara badan oo yaag joogtana waxaan u jeedaa inay Google-ka ku mashquulsiin oo mobilada kor u wada hayaan laakiin ka faa'iideysiga xagga kale ayaan u dhigi doonaa tiil hayda aduu bal saddexdaad dalay saddexdaad magaalo bal saddexdaad bismillaahir rahmaan rahiim tagubay waxa ka horaysa magacaaga magacaygu waa Ilyas Ibraahim Cabdullaahi dadku ma isku sheegtay Ilyas Ibraahim Cabdullaahi bal yiraahdaa Ilyas Cabdullaahi ah aniga Ibraahim Cabdullaahi bal yiraahdaa waa aad baa ku garanayaa weeye maayahay bal marka jawaabtaasi dadkaadu uga faa'iideynaya in yar ka yar duruqsi loo arko saddexdaad dal ee isku dowladda iyo isku dalka yihiin magaaladu magaaladu dowladda ma aha dowladdu waa maamulka dalka iyo magaalada waa Jabuuti iyo Jabuuti magaalada Jabuuti iyo dalka Jabuuti iyo dalka Jabuuti talabaad waa dalka Tunisia iyo Tunis magaalada Tunisia ee dal magaalada Tunis ee dalka Tunisia saddexaadna waa dalka Algeria iyo Algeria iyo magaalada Algeria dalka Algeria iyo magaalada Algeria iyo magaalada Algeria waa sax aad iyo aad waa sultan laakiin la mid kale afraad baa ima gartay yadla aye ma ku dari kartaa mid ta afraad kuma dirin dirimaad way dirayaa saddexaad way dirisay jawaabtiga dhamaysatay bay jawaabtaadu waa sax aa tabrad ee dal kale afraad ma ku dari lahayd waxay nooga faa'iideen adaa abaalmarinta iskale laakiin waxay nooga faa'iideenay arday kale oo halkan inaag jooga marka hore magacaaga Saciid Axmed Saalax bay magacaaga ninka wad maqlaysay su'aash jawaabta bal maxaad ku sii afrayn kartaa waxaan ku sii afrayn karaa inay tahay qadar qadara ah waa laga yaabaa laakiin aan uma maqlo
mushaarka la soo dhigay weey waxay ahayd 2008 iyo malaya weey raas amal sbarnay haye sax weey amal bank boorama iyaduna maanta iyada bal marinta bixinaysa waxay leedahay adeegyo kala duwan account-kaaga aad furan kartaa lacagtaada iyo xisaabaadkaaga lagu soo dhigaya sidoo kale waxay sameysaa barnaamij dheeraad oo maalgelin ah oo dadka ganacsiga kale abuuraya in lacag la siiyo oo ay business ka sameystaan arimaha noocaas ah iyo bulshada xiriirka kala dhexeeya banka waxaad ka leedahay wallahi banka sidoo baan ku yaal gobolka hawdal awal xawaaladu ino aan jiray imana baan buu ino soo kordhiyey horta soo dhaweynanaa dee waan soo dhaweynanaa arrimaha cusub ino wadanaa dee inaan ka qayb galno bulshaduna ka qabata anu ku waanin lahaa oo ku sameeya way aad iyo aad buu mahadsan yahay maanta waa maalintii saddexaad ee barnaamijka uu si toosa u maalgelinayo amal bank kaasi oo ku yaalla bartamaha magaalada boorama gaar ahaana kasoo horjeedka alxiis farnijar cimadaarta dheer ee fooqa midabkiisu ka samaysay ee buluuga waa xaafadaha oslo waana sekada dhinaca bari cabdibaasidow marka hore barnaamij noocana ma ka soo qayb qaadatay in badan in badan maasha allah weeye goortii kuugu dambaysayd ka soo qayb qaadato goorme waxay ahayd rabadaanta rabadaanteedii halkan masjidkan harawo hortiisa barnaamij nuucan uu ahaa laakiin laan kale ay waday sax markaa wixii lagu weydiiyey ma xasuusataan haa waan xasuustaa maxay ahayd su'aal dhanka seeradaabay ahayd waana ku guulaystay su'aashii waan xasuustaa rasuulku madiine markii uu tegay asxaabtiisa qofkii ugu hordhintay ee madiine lagu aasay sheeg bay ahayd waa kaa cismaan ibnu madcuum radi allahu canhu marka maantana maxaad rajaynaysaa jawaabta kuu soo bixi doonta kolley su'aasha ii soo bixi doonta guul baan ka rajaynaya inaan ku guulaysan doono hadii la haydhaahdo walow dhinaca diiniga su fiican nahay xagga diinta su fiican tahay laakiin su'aashan waa su'aal afraad waa su'aal soo hadhay waa su'aal aad adigu ugu dambayso barnaamijka gebigiisaba adiga soo xidhaaya waxa kaa dambaysa un su'aasha haddii aad garan weydo waxaa ka faa'idaysanay qolooyinka baraha bulshada waana nambar afar haddii nambar afar aad garato daawadayaasheena dhinaca baraha bulshada waxaa la siinayaa nambar shan ya marka adigaaba ugu dambeeya xagga daawashada haddii ilaahay idhaahdo marka su'aashani ku weydiinayo waxay ku leedahay su'aashani waa su'aasha nambar afar ad waxaad tiri waxaan isku yar fiican nahay xagga diinta su'aashanina waxa weeyaan xagga waxay la xidhiidhaa xagga maadiga ama ha dhinac kale haddii aanu dhigo xagga mataqaanaa taariikhda xagga taariikhda waxma maleta inagu micnaha qofku wax walba ma yaqaano laakiin wixii la bartay iyo in imika ahaan intuu ka faa'idaysto si fiican ayuuba u muhiima waa xagga taariikhda su'aashani waxay ku leedahay waxaad noo sheegtaa taariikhdii lagu dhawaaqay gobolka awda taariikhdii lagu dhawaaqay gobolka awdal sax mar sanadkii lagu dhawaaqay gobol ahaan inuu gobol yahay sagaal iyo siddeetankii baan filayaa way hore ma usoo maqashay waan maqlay lakiin hadda inaan si fiican maskaxdeedu uma soo qabato laakiin waktu nasiibsan way insha allah marka dambe ayaa kuu rajaynaya inaad jawaabta soo garato marka isla su'aashaadaasi waxay u wareegtay dhinaca baraha bulshada waxaad ku soo jawaabi kartaan xagga facebooka u xidhmay haddii dee su'aasha jawaabteeda noo sheegtana waxay noqonaysaa dee su'aashan imikaad maqlaysaad ka jawaabaysa soo maaha dee waxay noqonaysaa waxa naga khashifay daawadayaasha ayaa markan ay u wareegtay
oo nidaam buu ku socdaa marka daawadayaasha way diineyna waxaan leenahay xagga facebook iyo xagga youtube-ka ninka ugu soo horjeeba xagga waqtiga oo like-ta loo saaro yaani like-ta si gaar ah waa team-ka barnaamijka ayaa ku saaraya waxoogaa deeraday raali iyo su'aal ha soo xiro barnaamijkii marka team-kaasa kala xulaya qofka ugu soo horjeeba la siin doonaa abaalmarintan marka su'aashaas waxay tahay waxaa soo sheegay sanadkii lagu dhawaaqay gobolka awdal marka su'aashaasi ayaad kaga soo jawaabaysaan maanta qaybta baraha bulshada barnaamijkan intaas ku eeg yahay tan iyo tan dib u kulmi doona barnaamijka la mid ah inta ka horreysa waa aniga iyo amal bank oo maanta si gaar ah u maalgelinaysay barnaamijkani oo dhammaanteeda ku sii dhaafaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiiso leh nimciye galladaadi weyne guuliya nabad badan allahayo Garsi nabigiyey Allahayo Garsi nabigiyey Allahayo Haween galay mel gawana haddaad giriyaad ku aado baanaan geedal ahayn istaagto erkuna godal kugu bilaabo ku faaciyo dibi asqawdo garbaalays ku toosiyaayo tuksala gabood sadaaye aniga nabigu waa go'ayge garsi nabigii allahayo garsi nabigii allahayo